Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan wanaagsan dawadayaal meel walba joogtaan iyo si kasta oo dad wanaagsan ku soo dhawaada Bildan Media iyo barnaamijka aan uga hadlaynay arrimaha waddanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee ka taagan waddanka Ethiopia. Dagaalka dowladda Ethiopia iyo maamulka Tigray ee u dhexeeya ayaa wuxuu galay maalintii 19-aad, welina waxaa socda dagaal xoogan oo dhinacyada u dhexeeya. Ilaa iyo hadda isbedello badan ma jiraan. Halkii toddobaadkii hore hawshu taagnayd ama toddobaadkanba ay ku bilaabatay ayay hawli weli taagan tahay. Dowladdu waxay maanta sheegatay guulo waaweyn oo ay ka gaartay ciidamada Tigray iyagoo sheegay in ay saldhigyo iyo gaasas ah ciidamada TPLF in ay burburiyeen. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyey TPLF oo sheegtay inay waxba kama jiraan tahay iyaguna ay guulo waaweyn oo kaleeta ay gaareen. Dowladdu waxay sidoo kale ta sheegtay in kaliya hadda ay u dhiman tahay magaalada Maqala, dhammaan la soo qabtay magaalooyinkii kaleeta ee waddanka Ethiopia ama aan idhaahdee dowlad deegaanka Tigrayga, halmaan hadal kuma jiro. Halkaasi oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia oo qoraal dheer ku soo qoray bartiisa Facebook iyo sidoo kale tan Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ethiopia ama dowladda federaalka ee dhinaca sharciga ku xoojinaysay TPLF kula jirto uu galay wajigii saddexaad. Waxa uu sheegay in la soo qabtay magaalooyin badan, haddana loo gudbi doono wajiga saddexaad ee xoreynta Makale. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in xoogaga TPLF iyo weliba sida uu ku sheegay calooshoodu shaqaystayaasha ama dambiilayaashu ay ku dhuumanayaan godad goobo taariikhi ah, kaniisado, goobo cibaado oo uusan kala qaadin masaajidda iyo kaniisadaha, iyo sidoo kale ta dhufaysi oo ku sheegay inay Makale xuduudaheeda ama magaalada ay ka qoteen. Waxa uu sheegay in taasi hureynin 72 saacadood ayuu u qabtay ciidamada xoogaga TPLF gebi ahaanba inay isku soo dhiibaan, gacantana ay u soo galaan dowladda dhexe iyo ciidamada militariga ee dowladda Ethiopia. Waxa uu sheegay in cid kasta oo doonayso in la badbaadiyo ayna ka badbaado arrintan, in loo baahan yahay in ay isa soo dhiibto. Sidoo kale waxa uu sheegay kuwa dambiilayaasha ah ee deegaanka Tigrayga ka wada dhibaatada in iyagana looga baahan yahay inaysan dadka shacabka dhibaatooyin mudin oo aynan noqonin in halkaasi dhibaatooyin kale ay shacabka u geystaan, taa beddelkeedana ay dhinac uga baxaan dadka shacabka. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada militariga iyo waddanka Ethiopia oo iyaguna arrimahan ka hadlay ayaa waxay sheegay in dambiilayaashu ay hadda shacabka iyo goobaha muhiimka ah in la burburiyo aysan doonayn ciidamadu inay ku dhaxdhuumanayaan. Sidoo kale tan waxay sheegeen xilligan inaysan diyaar u ahayn dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka. Way sheegeen in TPLF ay 72 sano dhibaatooyin kala duwan ay ku soo haysay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa waxa uu isagu sheegayaa in cid kasta oo xilligan isa soo dhiibta la cafin doono. Sidoo kale tan waxa uu sheegay mas-uuliyiinta dambiilayaasha ah ee dambiga ka galay dalka iyo shacabka Tigrayga in la horkeeni doono maxkamadaha. Guud ahaan shacabka Tigrayga ayuu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali ugu baaqay in ay iska soo dhex saaraan dambiilayaasha. Waxa uuna sheegay in ciidamada militariga iyo dowladda Ethiopia aynan cadow ku ahayn dadka shacabka ee Tigrayga, bal ay badbaadinayso dadka shacabka. Ayuu u sheegay in ay dowladda taageeraan, ciidamada militarigana ay garab siiyaan. Ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ayaa iyagu maanta waxay sheegteen guulo waaweyn oo ay ku sheegeen magaalooyin badan in ay kula wareegeen oo dhinaca Anfarta iyo sidoo kale xuduudda dheer ee gobolka Amhaarada ama kilalka amxaarada uu laleeyahay kilalka Tigrayga. Sidoo kale ciidamada TPLF afayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in cadowgooda oo dhinacyo badan ka soo weeraray ay dhammaan ka guuleysteen, burburiyeen hub iyo weliba sidoo kale dad badan ay halkaasi ku dileen. Waa sida oo ay iyagu hadalka u dhigeen. Ilaa iyo 19 maalmood ee uu dagaalka TPLF iyo dowladda Ethiopia socdo ayaa waxaa soo badanaya sheegashooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay sheeganayaan. Dowladda Ethiopia ayaa iyadu mar walba guulo kala duwan halkaasi ka sheeganaysa, sidoo kale TPLF ayaa iyaguna dhankooda guulo waaweyn sheeganaya.
waxa kaleeto oo dawladda Ethiopia gaar ahaan ciidamada militarigu ay wadaan guluf colaadeed oo xoog badan oo ay laba koor jibaareen saddexdii bari ee ugu dambeysay, taasi oo ay doonayaan inay ku soo afjaraan gebi ahaanba dagaalka kala dhexeeya dhinacyadan inta aan la isa soo gaarin, maadaama ay socdaan wadahadallo badan oo dhinaca daaha gadaashiisa ay ka wadaan urur goboleedka Midowga Afrika oo xarunta ugu weyn qaaradan ee Afrika ku leh magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Ethiopia, halkaasi oo qaar ka mid ah madaxda diblomaasiyiinta iyo qaar ka mid ah beesha caalamku intuba ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo wadahadalladan. Tigrayga oo iyagu dhammaan gulaha dowladda Ethiopia beeniye ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo hadda meel wanaagsan wax u marayaan, waxayna sheegeen inay iska difaacaan dambiilayaashii ku soo duulay ee uu Abiy Axmed hogaaminayo, waa sida ay hadalka u dhigeene. Sidoo kaleeto Tigrayga ayaa maadaama culaysyo kala duwan ay fuuleen, waxa ay dadka siyaasadda waddanka Ethiopia indhaindheeya iyo sidoo kaleeto warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia ee madaxa bannaan ee arrimahaasi wax ka qoray, dhammaantood ay sheegayaan in xilligan wajiyo kala duwan ay u furan yihiin xoogaga Tigrayga, kuwaasi oo dhammaantood marka la fiiriyo laba daran mid dooro ay yihiin. Waa midda ugu horreysa in ay gebi ahaanba isdhiibaan oo dowladda Ethiopia ay isu dhiibaan, taasi oo noqon doonta in intooda badan sharciga la horkeeni doono, weliba ay ciqaabo kala duwan mutaysan doonaan. Waxaa kaleeto oo iyadana u furan sida ay sheegayaan dadka siyaasadda indhaindheeya warbaahinta gudaha waddanka Ethiopiana ay ka faalloonayso in ay sameeyaan in ay duurka galaan oo ay guud ahaan uga baxaan magaalada Mekele iyo magaalooyinka kaleeto ilaa iyo hadda ay ku jiraan, maadaama oo sida ay wararku sheegayaan lagaga itaal roonaaday dagaalka. Inkasta oo warar madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijiya aan lahaynin, haddana wararku waxay soo baxayaan in halkaasi lagaga itaal roonaaday. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta oo u furan in ay dhinaca wadahadallada ama ay u maraan Midowga Afrika iyo hay-adaha kale caalamiga doonaya in la wadahadashiyo in ay magangelyo weydiistaan oo guud ahaan ay isaga baxaan waddanka Ethiopia, waana midda dadka siyaasadda indhaindheeya iyo warbaahinta Ethiopia ba ay sida weyn xilligan u sheegayaan. Oo ay leeyihiin wadada ugu muhiimsan ee u furan waa inay xiriirro diblomaasiyadeed wadamada qaaradan ee Afrika iyo kuwa caalamka intaba ka sameeyaan, kuwaasi oo hadda u heelan wadahadallana kula jira dhinacyada doonayana inay dhammaantood isu keenaan oo ay isu soo dhaweeyaan. Sidoo kaleeto guud ahaan dadaalladii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka, kaasi oo beesha caalamka iyo Midowga Afrika ay wadeen, ayaan ilaa iyo hadda guuleysanin. Dowladda Ethiopia ayaa iyadu maanta mar kaleeto ku celisay inayna gebi ahaanba ogolaan doonin inay dambiilayaasha la hadasho, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inay isa soo dhiibaan oo sharciga la horgeeyay keliya inay tahay wadada u furan xilligan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu mar kaleeto cafis 72 saacadood u fidiyay xubnaha ciidamada ee TPLF, haddana lama filayo arintaasi in ay dhici doonto, oo dad badan oo siyaasadda waddanka Ethiopia indhaindheeya ayaa sheegaya inayna taasi marna wax laga filanayo xoogaga Tigrayga aysan ahayn. Wadamada qaaradan ee Afrika ayaad moodaa iyaguna inaysan weli ku guuleysanin arrimahaasi, laakiin kulan lagu ballansan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ay ugu weyn ay ku leeyihiin ayaa la filayaa in si weyn looga wada hadlo, weliba dowladda Ethiopia ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si weyn loogula xisaabtami doono in ay ka dhaga fureysteen dhammaan soo jeedinimadii Midowga Afrika iyo wadamada saaxiibada la ee la xiriiray in xabad joojin labada dhinac dhexmarta lagu dhaqaaqo. Arintaas ama kulankaasi la filayo inuu Addis Ababa ka dhaco ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan arrimahaasi ka bedeli doono, amaba ay iman doonto hanaan wadahadal iyo isu soo dhawaansho. Inkasta oo dowladda Ethiopia ay taagan tahay iyadu waa xukuumadda Abiy Axmed hogaamiye inayna marnaba wadahadal arintaasi ka yeelan doonin, aqalka federeshinka ee waddanka Ethiopia ee uu Aadan Faarax hogaamiye ayaa iyaguna sheegay in ay cid kasta oo dowladda ka tirsan ama xukuumadda Abiy Axmed oo isku dayda in ay wadahadal dhinacyada la sameeyso in sharciga iyagana la horkeeni doono, waxaadna moodaa in ay halkaasi ka taagan tahay cabashada iyo weliba aan idhaahday cabsida iyo cadaadiska ee dhammaan dhinaca sharciga. Dowladda Ethiopia waxa ay arrinta
shilalka Tigrayga iyo iyaga kala dhaxaysa iyo dagaalkan ay ku micnayeen in ay tahay mid sharciga lagu sifeynayo oo dhinaca sharciga sareynta sharciga lagu koryeelayo. Laakiin TPLF ayaa iyagu waxay u arkaan duulaan lagu soo qaaday oo dowladii qaranku ay ku soo qaaday. Waxyaabaha kale ee TPLF u furan waxaa la sheegayaa in ay hub qaali ah oo casri ah weliba sida ay wararku sheegayaan oo ciidamada waqooyiga dowladda Ethiopia ay haysteen oo gacanta maalintii u horreysay, kaasi oo uu ka mid yahay hubka wax gumaada oo dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca baaruudda iyo sidoo kaleeto faafitaankaba dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga u geysan doona u geysan kara, iyo weliba sidoo kaleeto shacabka dowladda Ethiopia haddii ay adeegsadaan u geysan doona ay adeegsadaan. Taas ayaa iyadana waxyaabaha cabsida ugu badan hadda laga qaba, maadaama uu dagaalku sii fool xumaanayo maalinba maalinta ka dambeysana ay xaaladdu sii cuslaanay. So, wararka waddanka Ethiopia ka imanaya qorayaan warbaahinta waddanka Ethiopia gaar ahaan wargeysyada madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ka taagan iyo dagaalka wajiga cusub ee uu yeeshay iyo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay sida ay xaaladdu ahayd, khatar culus ay halkaasi kasoo wajahan tahay oo ay dhici karto in dowladduna ay awooddeeda muujiso oo si adag ciidamadeeda iyo hubkeeda u adeegsato. Sidoo kaletana TPLF hubka iyagu haystaan iyo ciidamadooda iyo weliba qaar kamid a ciidamadii waqooyi ee dalka Ethiopia ee saldhigooda dhinaca waqooyi iyo hubkoodii inay adeegsadaan halkaasi oo la filayo inay dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn oo kaleeto dhinaca shacabka iyo qaxitaan hor leh uu ka iman doono. Hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa iyadu weli waxa ay sheegaysaa inay sii badanayso dhibaatada dadka qaxootiga ee kasoo baqanaya gudaha waddanka Ethiopia una baqanaya gudaha waddanka Sudan, halkaasi oo dad ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmayaan oo dhinaca nafaqada iyo weliba sidoo kaleeto caruur dhaawacaya oo aan daweyn iyo wax la mida midna helin ayaa iyaguna halkaasi gaaray. Hay-adda ayaana ka dayrinaysa dhammaan hay-adaha adduunka ee caalamiga ah ayaa baaqyada ay soo jeedinayaan waa kuwa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayay dowladda Ethiopia iyaduna u fasirtay, iyo weliba dhinacan kilalka amxaarada mas-uuliyiinteedu intaba waxay u fasireen in ay tahay mid uu u soo dhiibayo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom. Way ku eedeynayaan in dhinaca TPLF uu la saftay maadaama uu yahay nin ka soo jeeda deegaanadaasi, taasina ay tahay wax aan marnaba laga yeeli doonin sida ay iyagu sheegayaan. Guud ahaan waxaan xilligan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa aynu uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia iyo waxyaabihii maanta ka dhacay iyo guud ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka cusubtanayo. Intaan kan mid la mida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.